qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeeray Maayirka Burco. Hadalkaasi oo Maayirka Burco ku sheegay in cashuurta dalku u xiran tahay gobolada galbeedka Soomaaliland sida gobolada Gabiley, Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Xildhibaanadani oo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeeray Maayirka Burco Maayir Muraad waxay yidhaahdeen: "Horta waxaan leeyahay Maayirka magaalada Burco Muraad, waxaan leeyahay ninkaa gooba ka dhacay sanadka maanta. Waxaanad ku ceebowday inaad tiraahdo siiraanyana adeerkay buu ham musana waxba iskuma nihini inaad tiraah ceeb bay kugu tahay. Waana lafjab inaad madaxweyne siiraanyo adeerkay buu ahaa TV-ga la soo fursato adeerkay isagoo abaan xishoonayay kan, laakiinse maanta jooga ka xishoonmayna inaad tiraah. Waxaa kaloo ceeb kugu ah inaad qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad laba qaybood u kala qaybiso, tiraahdo qaybtaa bariga cunaqabateyn baa la saaro kacdoon dadweyne samayso, adigoo Maayirkii dhannaay magaalada Burcaa caasimad ku-xigeenkii labaad ee dalka adigoo ah, inaad ummadda ugu baaqdo fowdo oo aad tiraahdo Gabiley iyo reerbaa ina dulmay anugu wax aad looga xishoodaan arkaa. Dee baruurta orgeekayna wax kale muraadow ku haya wixii kale ee jiraa, dee ha soo baxaan ha la ogaado. Xeer lambar 2 alif xeer lambar 2 alif waxaa la ansixiyey golaha baarlamaanku ansixiyey 28 bishii 2 2000. Xeerkaasi wuxuu leeyahay wuxuu mideynayaa cashuuraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Arrinkan aad ku doodaysaan adigii xildhibaanadaadu aad leedihiin cashuurtii ariga Burca laga iibiyo 10% lagu lahaa ma qaadna anagu haddaan reer Burca nahay. Shaygu markuu export markuu yahay dalka dibadda looga saaray la dhoofinayo, dee 10% waxaa la yidhaahdaa maba lahaba sharciyan. Dejinta waxaa la yidhaahdaa 10% laga qaataa dejin dalka dibadda ka soo gala meesha lagu dejiyaa 10% xaq u leh. Muraadow intay naa si qaawan wada hadal adeer arrinka aad samaysay raaligelin ka bixi, haddii kale si qaawan baynu wada hadli. Dadkii mas-uuliyiintiiba saa u hadlayaa, maxaad maraykay ku ee kalena madaxweyne waxaan ku leenahay cidnaa u habrin seefta gal ka saar, ninka qaldana qabato wadanku markaasu toosaya, haddii kale toosi maayo waxaan ku nimankaasina waxaan mar labaad leeyahay walba ilaahay wuxuu soo geliyay diin, ilaahay baa bixiya cadiyada diin, bilaadan ma bixiyo. Iimaansan leeyahay Maayirka Burco waxa ilaahay ku soo geliyay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.